السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب عيال سودو هذا ما انت هدي الله إدمو وحن شرحينا وحلو يقانو fake mails أما إيميل هذا بانتا هدو fake mails محلو يقانا fake mails وحالي ده إن إيميلز لغو صدير أيو أو بانا أو دومين بانا سيتا أو وح بانا واتا أو ميلنا سل إراتو نقولهين waxaa laga dhigay in bankii ku soo diray in dawlad ay ku soo dirtay in cid kale ay ku soo dirtay ayaa laga dhigaya laakiin wax jira ma aha in qaar dadka lagu khalkhaliya qaar dadka been baa lagu sheega qaar dad qaar basi baa lagu gala emailada beenta amarka nimanka tuugta amarka u jeedooyinka ay kala yihiin iyo wax ay kala yihiin waxaan ku sharaxaynaa casharka marka caa waxaan isleegi doonaa dhowr qodob waxaan tusi doonaa marka koowaad sida fake mail ka loo diro ayaan tusi doonaa marka waxaan kaloo in tusi doonaa ujeedada ay ka leeyihiin nimankan maaragtay tuugada ama dadka caadiga ah ee maaragtay fake mail ka dira marka saddexaadna waxaan tusi doonaa sida lagu garto in emailkan lagu soo diray been u yahay iyo in kale soo dhawaada mar labaad saaxiibayaal marka ku soo horeysa waxaanu idin tusi doonaa sida maaragtay loo dirayo fake email waxaad ku qoreysaa googleka sending fake mail waxaa jira kuwo tiro badan ama websaydo tiro badan oo maaragtay ku soo diri kara kanoo kale waa jira MK's fake mailer ayaa loo yaqaanaa marka uu diri karaa wuxuu diri karaa fake mail ayuu diri karaa maadaama fake mail diri karo isaga ayaan dooranaynaa wakaas linkigiisa waa arkaysaan sida uu egyahay waka linkigiisu halkaasaad ka aragtaan saa daraaddeed okay aan click siinay isaga markaan isaga doorano waan sugaynaa wuxuu noqonayaa warqada yar marka emailka aad dirayso marka muxuu noqon karaa reasoniska emailka loo dirayo aan hal mar idin geeyo sababo badan baa loo diraa maaragtay email beena waxaa ka mid a emailka beenta tusaale ahaan maaragtay deal ama discount in lagugu sameeyey alaab degdeg ah oo laakiin been ah tusaale ahaan lottery inaad ku guuleysatay in shaqo lagu siiyey in maaragtay accountkaagii facebooka la jabsaday in maaragtay data breach ay dhacdo xogtaadii la jabsaday free credit reports in lagu siinayo warbixin noocaasa tusaale ahaan accountkaaga maaragtay in purchase laga sameeyey fake ah waxaasoo dhan in dad fundraising loo sameynayo wax loo ururinayo marka hadhowto adiga macluumaad ayay dadkani kaa raadinayaan macluumaad bay kaa doonayaan laakiin email beena marka lagu soo diro xataa isagu tixraac ma lahan soo iminka waxaan tegi doonaa halkan waxaan dirinaa email beena ka soo waxaan tegi doonaa emailkii emailki waka your account was hacked wakaas marka waka kusoo baxay messageki wakaas marka hadii fariin noocan ay ku timaado meelo badan ayaa la jagareeyaa meelaha ugu soo horeeya oo aad jagareynayso waxa weeye oo aad eegayso number one waxaa la eegaa waxa loo yaqaano emailka headerkiisa tusaale ahaan magaca qofka soo diray waxaad eegaysaa domainka domainku waa domain been ah jay facebook wax jira maaha waxaa kaloo la eegaa waxa loo yaqaano halkan email headerkana la furaa qofkii ka timi cidda soo dirtay maaragtay cidda waka eeg intaama hubi labadaas waa inaa hubiso marka cidda hadhow messagekaad u diri doonto wax jira maaha waxaa kaloo la hubiyaa domainkan jay facebook wax jira ma yahay oo halkanoo kalaa lagu qoraa googleko kala la tagaa waxaa la qoraa ma jiraa j facebook okay kaas oo kale hadduu jiro waad hubinaysaa ma ogtahay hadduuna jirin markaa waa iska daynaysaa ma jiraa wax la yidhaahdo j facebook ma jiro wakaas waxyaalaha kale la eego waxa weeyaan qoraal maaragtay qoraalka hadda meesha ku qoran oo kale ma aha qoraal maaragtay ishaysaysta oo kale ma aha waa qoraal maaragtay been ah bcc-ga lafteeda waad eegi kartaa linkiya dheeraada hadday jiraan eega tusaale ahaan linki baa lagugu soo daray linki haddii lagugu soo daro linkiga waa dooranaysaa right click baa dhahaysaa inspect baa dhahaysaa inspect markaa dhahdo linkigu xagganu ka soo baxaa eeg
dhinacan uu ka soo baxaa halkan aad ka arkaysaa marka linkigii http iyo waxaas arkaysaa soo daaqada dayaradar waan iska xidhayaa soo linkiga right click si marka right click siiso kadin waxaa ku dhufanaysaa eega meesha ay ku taallo waxa loo yaqaano inspect kadin waxaad eegaysaa linkiga http iyo cidda soo dirtay ayaad eegaysaa inahaasoo dhan waa lagu gartaa marka maaragtay fake mailka iyo winuu been yahay maaragtay waa lagu gartaa waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a spelling error badan baa ku jira iyo been ayaa ku jirta luqadda laftigeeda waad eegi kartaa marka saaxiibayaal farsamadani waxa weeye waa sida aad u abuuri karto email been ah iyo maaragtay sida aad ku garan karto waxaan kaloo maaragtay idinka digayaa qof maaragtay miskiina ama maaragtay qof aan aqoon inaydin maaragtay u isticmaalin in aad maaragtay aad ardayda kale ama asxaabta kale aan ogeyn laftigoodana aad uga digtaan maaragtay problemkan jira iyo ciladan jirta in dad badanna way ku dhacdaa weliba qaar baa la dhahaa scholarship baa hesheen qaar baa la dhahaa lotary baa ku guuleysateen qaar baa credentialskooda dira qaar baa linkiyo beena loo diraa qaar baa virus maaragtay laga geliyaa bahalkiiga aad iyo aad baad ugu maadsantihiin marka daawashada casharkan saaxiibayaal asalaamu calaykum.